annagoo ah odayaasha saxaafadda qaranka Somaliland waxaan halkan maanta kula hadlaynaa mujtamaca, kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba, annagoo ka hadlaynaa mowduuca maalmahan bal la hadalhayay ee Somaliland ay ku xaqiijinayso amnigeeda iyo sugnaanta shacabkeeda iyo degganaanta dalkeeda, gaar ahaanna hawsha ka socota magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la wada og yahay in Somaliland lagu nabadgalo ay tahay meesha keliya in nabadgelyo loogu seexdo. Gobollada Somaliland sida Hargeysa nabadda loogu gamo iyo Burciye Berbera weyn Lascaanoodna loogu gamo ayaa xilka dowladda saaran yahay, taasina iska iman mayso haddii aan la samaynin oo tallaabo la qaadin. Dadkan laga kaxeeyey Lascaanood waxay ku joogeen sharci darro. Qofku waa inuu ama qaataa uu leeyahay dhalasho oo uu yahay qof muwaadin oo dalka u dhashay oo sharciga dalka uu leeyahay, haddii kale sharci degganaaneed oo sujarno ayaa jirta oo ay immigration ku bixiyaan, waa inay degganaan qaataan. Qaar baa odhanaya 25 sano joogeen xoolo ay ka dukaamaha u yiilay, waxay ku joogeen xaaraan iyo forgery bay ku joogeen, wax sharci ay ku joogeen ma jirto. Sharciga ay qaadan lahaayeen degganaanshaha amnigay u hoggaansami lahaayeen. Waxa kale oo la yaab leh, Puntland waxay ka iyagu ay doon arka u arkaan nabadooda inuu kasoo horjeedo, dil bay ku xukumaaneen, babana masaafuriyaan, gaarina uma kareeyaan, biyo iyo raashina uma saaraan. Waxa ugu dambeysay 4 bisha, bishan aan ku jirno 4-teedii, 8 qof oo reer Baydhabo u badan ayaa dil lagu xukumay oo maxkamad military la saaray oo degdeg ah, iyadoo la yidhi shabaab bay ku cadaatay. Wax cadayn oo lasoo dhigay ma jirto, may haysan lawyer, looma qaban, xorriyad lama siinin. Maxkamad military baa la saaray, waana la tooganayaa, wiigana la tooganayaa. Haddana maalintii la xukumay, maalintii ku xigtay, wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland ayaa Somaliland u weeraray si aan xataa lahayn mas-uuliyadi ka muuqan oo mas-uuliyad darro ah. Marka waxaa muuqanaysa Puntland in ay raalli ka ahayd amaba ay ka dambeysay joogitaanka dadkan Lascaanood 30 in ka badan oo muwaadiniina oo mudakariina ayaa ku dhintay oo lagu dilay oo meel loo raaco aan lahaynin. Marka in dadkii la kala sufeeya waa waajib dowladda saaran. Si wanaagsan baa loo sagootiyey, waa la kaxeeyey, dhulkoodii baa la geeyey. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay, dalkan sharci buu leeyahay, qofku waa inuu sharci ku joogaa. Waxa kasii horeysay bishii hore, bishii 6-iyo-10 qof oo reer Baydhabo u badan ayay gaalkacyo ku toogteen. Ka ugu yar baa 20 sannadood xabxab ku iibinayay gaalkacyo oo ayaydii sheegay inuu $20 la siiyo ayaydii ku dilay iskada qof kale oo intaa dadka leynayay. Marka waxa weeye, si loo gaaro ciriqa Lascaanood nabadgelyo looga leeyahay, waa in dadka aan sharciga haysan laga saaro meesha. Waxa kaloo aan odhan lahay kuwa jooga Hargeysa ee reer Somaliland ee odhanaya dad Soomaaliyeed baa laga kaxeeyey halkan, waxaan leeyahay waxay meel ka dhac ku tahay taasi qaranimada Somaliland iyo sharcigeeda. Waxa dib u eegtaan shuruucda waddanka u taala, qofku waa inuu ama sharci dhalasho ku joogaa ama sharci degganaansho la siiyey ama nabadgelyo siyaasadeed uu ku joogaa. Wixii intaa ka baxsan sharci darro ayay noqonayaan. Annagu waxaanu taageersanahay, isgarab taageynaa tallaabada laga qaaday dadkii sharci darrada ku joogay Lascaanood. Weli waxaan leenahay kuwa meelaha kale ku joogaan hawsha la sii wado, guddiga wada iyo wasiirada wadana waa u hambalyeynaynaa, iyo dowladdaba saxaafaddana waxaan odhan lahayn u hiiliya sharciga. Haddii xataa aa wax saxaysaan oo dowladda wax ka qaldan yihiin, si wanaagsan oo akhlaaq leh wax u saxa. Muwaadiniintana waxaanu leenahay kala garsa dadkiina iyo dadka kale. Kaloo aan jeclahay inaan taabto guddiyaha ka hadlay Lascaanood, sheeganaya inay yihiin guddiga nabadgelyada ee gobolka, BBC-da wareysanaysay, may odhanin yaa idin magacaabay, may odhanin yaa ma la shaqaysaan gobolka, bara saabkii may weydiino, may odhanin guddiyadaasi ma jiraan iyo maxaa uga boodeen.
hal dhinac kaliya ayay wareysanayeen. 16 daqiiqo ayay maalin afraad qodobkaa ka samaysay b b c, iyadoo xeerkooduna uu dhigayo itemka ugu dheer inuu noqdo 3 daqiiqadood iyo bar ilaa 4 inta u dhexaysa. Waxa weeyaan 16 daqiiqadoodba dhinac keliyay wareysanayeen, waxaana saxaafadda xeerkeedu yahay markaas kan wareysato inaad ka kalena wareysato oo ciddii la dhaleecaynayso waa lagu dhaleecaynaya, maxaad kaga jawaabaysaa? Ma aanay samayn arrimaha. Waxaanu kala tashanaynaa oo ka wargelinaynaa wasiirkayaga iyo hay-adaha warfaafinta ee Somaliland, waxaana ay noqon doontaa in lagu xisaabtamo waxyaabaha caynkaas oo kale marka ay ku dhaqmaan idaacadaha ee dalka jooga ee aan Somaliland lahayn, ama ha ahaadeen kuwa maqal iyo muuqaal leh, ama ha ahaadeen kuwa idaacadaha kale ee caadiga ee caalamiga. Intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom.